gudoomiyaha gobolka awdal ayaa waxa uu maanta ka hadlay muran u dhexeeya deegaanka ceel shiikh oo ay ku muransan yihiin gobolka awdal iyo gobolka maroodi jeex. warbixintani waxaa booroma nooga soo diray waryaheena axmed diirge ciiltire. barasaafka gobolka awdal maxamuud cali saleebaan ramaax oo hayaankiisa horumarka ku marayay xeebta degmada lughaya waxa uu kormeer guud ku maray tuulooyinka iyo deegaanada hoosimaada lughaya, waxaana uu kulan la qaatay xildhibaanada golaha deegaanka degmada lughaya. master ramaax oo la hadlay xildhibaanada degmada lughaya waxa uu daah ka qaaday in xuduudaha gobollada soomaaliland sidoodii horeyeen wax ka bedelnaan lagu sameyn. xuduudda anigu kulley waxaan aaminsanahay in xuduuduhu ay kuwii hore yihiin oo xuduud cusub oo la jeexay aanay jirin, ama kala xadayn cusub oo dambool la sameeyey aanay jirin. degmooyinka cusubina ay ku kooban yihiin 50 kilomitr sida Dar-es-Salaam oo kale. gudoomiyaha mar uu ka hadlay muranka ka taagan xeebta deegaanka ceel sheekh iyo Dar-es-Salaam in doorashooyinka loo furi doono oo ayna xidhnaan doonin. awdala iyo maamulka Dar-es-Salaam oo rusul kulley waxbaan markaa islamaadegaan hoos maanaa soo dhaadhicin, laakiin Dar-es-Salaam laftigeedaa u tagnay annagoo ka hadlaynaa degmooyinka dhexda. waxaana filayaa insha allahu sanadkan inaanay sidii u xidhnaan doonidee haddii in badan ba imika wax xidhnaayeen oo runtii ambaa hakresho ahaan jirto ambaa xadeeltilaan ha jiray. waanagu kulley waan ka hawlgalay, hadday tahay barasaafka berberay, hadday tahay aniga iyo maamulka wasaaraddaba, imakana waa sii dabageli. gudoomiyaha ramaax mar kale isaga oo ka hadlaya deegaanka ceel sheekh halka ay ka tirsan tahay waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay barasaafkii berberaan ahayo meesha la yidhaahdo labadii ingiriiskaaga degmadii berberay iyo degmadii gool ay xuduud ahaan jirtay. anigu taan aaminsanayna waa taasuun taa gobolka kaga ahay barasaab ma wataa bala tegaya maanta haddii ilaahay ka dhigo meesha la yidhaahdo ceel sheekh. orana taas waan u cadaynay, mana qabo anugu wax muran oo ka taagan. gudoomiyaha gobolka awdal waxa uu meel adag iska taagay intaa ka kamid a dhulka gobolka awdal aan lagu soo xadgudbi karin oo meel walba aan laga soo geli doonin. cidna ka qarin mayno, waxa weeye waxaan aaminsanahay ama dee sharcigu noo banaynayo weeyaan ciddii iskaaya hortaagaysaana haday xukuumadda sareena la gasho cidi iskaaya hortaagaysa weydan la socotoota waraba way u dhacday runtii, waraba way u dhacday oo waxyaabaha ilaa halkaas soo gaarsiiyey waa muran. laakiin anu waxaan qabaa inay danta tuulooyinkaasi ay tahay inay ahaadaan lughaya, ciddii dagaal sheeganaysaaba ha sheegato, laakiin inay lughaya tahay waxna ay u tari lahayd degmada ay u tari lahayd furaashiyahood berberina dee ceel sheekh kama soo gudubto runtii. taabadu xagga shee ku taala halka ciidanka uu degan yahay ciidanka marinada halku degan yahay taariikhii horena dee berberina halkaasay dhigan jirtay saduuq xaggana waxa dhigan jirtay uunbowrame xadkuna siduu ungu yahay xad cusub oo la jeeay ma jirto. geesta kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada lughaya iyaga oo sheegay in muran adagi uu ka jiro deegaankaasi. barasa waxaan leenahay inaad noo calaamadaysid baan rabnaa kule u sheegto wax dilac cusub maahine aad noo tiraadi halkani ilaa lixdankii waa sidaana way ahayd dhulkuna waa sidii loo kala xadaysnaa. kolley weli barasaaf gobolka ka socda oo yimiday oo ka khudbadeeyeyna ma jirto. barasaafka hargeysaad uu yimiday oo qolada Dar-es-Salaam iyo wax kata uu ka hadlo ugu tegey waxaa leeyahay maanta barasaafka gobolkaa tahay ilaahay baa ku keenay waa dalkaagii maanta dhibkasi ha ku gaadho. waxaan jecelahay inaad na kaxayso ood na geyso ceel sheekh kana khudbadaysana ku macan oon kolkaa kugu soo dhaweyno iyaan aad iyo aad gudoomiya u jecelahay. ayaa la siciid cabdi SBC TV magaalada Boorama.